dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa ka soconaya duleedka magaalada burco ee xarunta gobolka tog dheer kadib markii muuse biixi hogaamiyaha maamulka s n m uu hub tira beel ageeyey tuulooyin hoostaga magaalada burco oo halkaas dagaalo iyo shaqaaqooyin ay u dhexeeyeen jifooyin ka wada tirsan isaaq oo halkaas tega marka la fiiriyo saacad muuse iyo sidoo kale jifo yar oo yunes, ka tirsan habaryoonis ayaa dagaalkan u dhaxeeya muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka s n m ayaa dhowaan tegay magaalada burco muuse biixi ma uusan shaacin safarkiisa burco iyo sidoo kale sababta uu tegayo balse si qarsoodia ayaa mar qura loogu arkay muuse biixi oo gudaha magaaladaas jooga hogaamiyaha maamulka s nm muuse biixi cabdi ayaa la sheegay in inta uu ku sugnaa gudaha magaalada burco uu la kulmay odayaal ka kala socda jifadan habar yunis iyo sidoo kale ah sacad muuse waxaana uu kala hadlay dagaalka iyo qaabkii loo joojin lahaa marka laga tago in uu dhinacyadan kala hadlay dagaalka iyo qaabka loo joojinayo waxaa sidoo kale lasoo wariyey in uu dhinacyo kala duwan oo ka tirsan maamulka magaalada burco kan gobolka togdeer iyo xubno kaleba uu uxilsaaray in ay xaaladda wax ka qabtaan muuse biixi ayaa marka xubnahan uu u xilsaarayay waxa uu sheegay in isaga laga shakisan yahay loona arkayo in cid gaar ah ama jifa gaar ah uu taageerayo wuxuuna sheegay intaas ay ku keenayso culays xoog leh isla markaana uu u arko e in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaq walba oo la xiriira dhaawacyadan iyo sidoo kale dagaaladan isdabajoogga ah magaalada burcodha waa meydad ku jiray qaboojiyaal ayuu sidoo kale muuse bixi xilligaas uu dalbaday in la aaso balse taas bedelkeed waxaa jiray shaki xoog leh oolaga muujinayey sababta muuse biixi sida fudud uu ugu tagay magaalada burxo hadana qaabka fudud uu uga soo laabtay taas oo ahayd su-aal u baahnayd in si walba loo faaqido islamarkaana miiska lasoo saaro dhinacyo kala duwan ayaana arintani ay saameyn xoogle ku yeelatay marka la fiiriyo culaysyada iyo sidoo kale xaaladaha taagnaa ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi ayaa lagu eedeeyey in hub tira beel ah uu u gacangeliyey jifada sacad muuse islamarkaana uu jifa ahaan u taageeray tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey jifada sacad muuse waxay qaadeen tillaabooyin kala duwan haddaba waxay yihiin waxyaabaha shakiga keenaya iyo isbedelada muuqda ee ay samaysay jifadaasi ka dib booqashadii muuse biixi inta uusan booqan agagaasi muuse biixi cabdi jifadan waa laga awood roonaa waa laga tugtug roonaa waxayna marwalba diyaar u ahaayeen nabadda oo xubnaha gobolka iyo kan magaalada burcaba ay usheegayeen waxaa sidoo kale lagula kacay tillaabooyin kala duwan oo ay kamid ahayd in qaar kamida tuulooyinkoodii la burburiyo kuwana la gubo iyadoo weliba baraha bulshada si bareer ah ee loogu adeegsanayey muuqaaladaasi sidoo kale waxaa lagu sameeyey in dhalinyaro dhowr jeer si tarab tarab ah ama kulan kulan ah loo laayay oo dhowr jeer dhalinyaro badan laga laayay aysanna jirin cid rasmia oo u garaabtay iyaguna dhankooda aysan qaadin wax tilaabo ah oo muuqata arintan ayaana waxay ka dhigtay in muuse biixi uu si weyn uga caroodo xaaladaasi wixii ka dambeeyey maalmihii muuse biixi uu tagay burco ciidamada sacad muuse waxay wadaan jifadoodu daandaansi dagaal cagajugleyn iyo sidoo kale inay dilalku hanjabaan saaka dagaal xoogle ayaa qarxay waxayna u muuqdaan dagaalkan in ay gelayaan iyagoo isku hadleynaya hubka muuse biixi uu keenay iyo sidoo kale xitaa haddii u baahdaan in ay ka heli karaan gurmad toos ah ugabyaha maamulka snam ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi ayaa mar hore waxay sheegtay jifadan habar yunis ka tirsan in ay ka shekisan yihiin qababka ay wax u dhacayaan iyo sidoo kale muuse biixi sida uu dhibaatada uga geysanayo gudaha deegaanadaas waxay sheegeen inay qabaan shaki ah in hub saanad ciidan iyo dhaqaalaba uu ku taageeray sacad muuse taasna markan bannaanka ayey usoo baxday marka la fiiriyo habdhaqanka jufadan sacad muuse waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa sacad muuse iyo sidoo kale muuse biixigoodaba hadda dagaal ayay u diyaarsan yihiin shalayse gacanku gabad ayey ahaayeen marka la fiiriyo deegaanka deegaanka ayaa waxaa laisku haystaa dhulka iyo qaab dhismeedkiisa waxaana ay tani ka dhigan tahay in gebi ahaanba jabka iyo nidaamka muuqdaahi uu yahay mid aan la dafiri karin meeshana ka saaraya wax walba oo la xiriira caabadaha ka taagan gudaha deegaanadaasi nd nidaamyadan kala duwan ee s n m soo maray ayaa si weyn waxa ay caan ugu ahaayeen in marka ay ishayaan jufo ka tirsan isaaq iyo jufo ka tirsan beelaha kale ey dariska yihiin sida dhulbahante warsangeni samaroon ciise iyo sidoo kale ogaadeenka oo dhanka dowla deegaanka ay dariska yihiin ayaa looga bartay in ay hub ugu deeqaan jufadaasi waana tan keentay in maanta shaki weyn laga muujinayo in muuse biixi uu hub ugu deeqay dhankaas iyo jifada sacaad muuse dagaalka ayaa hadda lasoo wariyey inuu yahay mid sii cuslaanaya xubno ka tirsan maamulka magaalada burxo ayaa sheegay inay isku dayeen in dhinacyada ay dhex galaan balse waxay xaqiijiyeen in ay u suurageli weyday oo xaaladdu ay faraha ka baxday waxaa sidoo kale meesha ka baxay wax walba oo la xidriira dhinacyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan ee ay doonayaan inay meesha kaga saaraan dhammaanba dagaaladan jufadan ka tirsan haberyonus ayaa horay waxa ay u gubtay tuulo dhan oo jajifada sacad muuse ay leeyihiin balse markaas jifadan ma aysan haysan hub iyo saanad ciidan ama dhaqaale ay dagaal ku galaan oo ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqi jifadan maadaama iyagu aysan deegaanka u badnayn oo dool ay ku tageen doonayaana dhulka haddana jifadan aryn ayaa deegaanka u badan degan ganacsi kuleh islamarkaana si walba ugaga saameyn badan marka la fiiriyo xaalada deegaanka taas ayaana sababeysay in jifada sacad muuse ay ku dhiiran weydo in jawaabcada ka bixisodqkaladuwanee jifabasw kadabeymark muuse bii u halkaas booqday si weyn ayaa wawalba isu bedlen waana bilowday jifadasacad muuse iniyaduba markan ay waxdaansato meel kala duwanweerarto inay daddisha isku daydo ku hanjabto dagaal mararka qaarna ayba si toos ah dagaal u bilaabaan sida saaka oo kale muuse biixi ayaana loo arkaa inuu yahay ninka sida tooska uga dhexadlaya jifada sacad muuse isagoo usheegaya in hub saanad ciidan iyo sidoo kale dhaqaalaba wax walba ay ubaahan yihiin ay diyaar u yihiin islamarkaana aysan jirin sabab dambe oo ay uga sii hooseeyaan ama u fiirsadaan tallaabooyin iyo dhaqmaha fiicneyn oo jufadan habar yoonis ay ku sameynayso arintan ayaa u muuqata in ay faraha kasii baxayso xaaladuna ay ka sii darayso taas oo ka dhigan in guud ahaanba habar awal ay isku diyaarinayso in ay la wareegto gobolka tog dheer maadaama ay u arkaan gebeley in ay dadka ka geedi waayeen oo ay tahay tuulo magaceeda aan laaqoon waxayse iska dhaadhiciyeen markan in ay burco saameyn ku yeeshaan tuulooyinna ka agdhistaan warqabad t v ayaa idiin soo gudbin doona dagaalkan iyo halka uu ku dambeeyo